aaday inoo ahayd wasiirka arrimaha guduhu markuu yimaado xafiisyada dowladda meel ka mida inuu kula kulmo guddiga amniga, kabacdina uu shirar badan meesha uu degan yahay iyo aynu ku yeelanno bay inoo ahaan jirtay. Wasiirka u mahadcelinaynaa, baraarujin buu inoo sameeyaa mar kasta uu yimaado. Maantana arrinteennu waxay ahayd inuu inala kulmo arrimaha amniga iyo wacyigelintii ka hortagga cudurkana ina kala shiro. Idinkuna saad u soo xaadirteen waa ku mahadsan tihiin. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana uu mahadcelinayaa, oo labaduba markay gobolka yimaadaan si toosa inoola shaqeeya, oo iyagoo dowladna ah gobolkana inay wax ka qabtaan jecel ama ina canaanta ama amar inoo soo gudbiya ama inoo ka mahadceliya wixii aan qabannay, dhiirigelin badan aan ka helo waa u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan hadalka waafuray ku soo dhaweeyo wasiirka arrimaha gudaha soo kelmadiisa uu yidhaahdo waa mahadsantihi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6/4/2020, waxaan halkan madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo shir isugu nimid guddiga amniga gobolka mudug oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, taliyaha qaybta booliiska, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka, taliyaha xabsiga, taliyaha madaxtooyada ee gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Run ahaantiina waxaanu ka hadallay arrimo kala duwan oo ku saabsan howlaha dowladda ee ka socda gobolka mudug. Waxaan ka hadallay horumarka ka jira gobolka, hadday ahaan lahayd mashaariicda ka socota gobolka, hadday ahaan lahayd shaqooyinka kale ee dowladda ee ka socda gobolka. Waxaan ka hadallay arrinta la xidhiidha coronavirus iyo ama wiirtii dowladda ka soo baxday iyo sidii loo dhammaystiri lahaa hirgelintooda. Waa inoo ognahay wax badanna inay ka hirgeleen, waxyaalaha qaarkoodna ay jiraan gaab iska jiray oo ay ka mid tahay qaadko kale oo si bermuuda ah ku soo gala magaalada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan guddiga amniga ee halkan maanta ku shiray oo warbixin waafiya naga siiya xaaladda gobolka, hadday ahaan lahayd dhanka amniga, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha iyo dakhliga, ama ha noqoto kan dowladda hoose ama ha noqoto kan maaliyadda ee socda, hadday ahaan lahayd howlaha maamulka, hadday ahaan lahayd arrinta ka hortaga coronavirus oo aynu ognahay inay Gaalkacyo ka mid ahayd meelihii laga hirgeliyey xarumaha karantiilka oo si fiican loo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxyaalaha kale aan ka wada hadalay waxaa ka mid ahaa dhaliilaha maamul ahaan naloo soo jeedinayo markay noqoto dhanka amniga oo ugu horreysa ee heer gobol iyo heer degmo magaalada Gaalkacyo. Dhaliilahaasna aynu wada ognahay dadka aynu u shaqaynayno ee ah kuwa loo dhaartay, ee ah kuwa xilalka loo hayo, tabashooyinkay qabaan, iyo sidii loo sixi lahaa wixii sixid leh. Arrimahaasoo dhan ayaan ka wada hadalay. Run ahaantiina qof walba meeshu ka leeyahay lagu ballamay in laga qaato. Sidaanu marar badanba horey u sheegnay, waxaa dhammaantay naga go'an annagoo og inay shaqo badani ka socoto Gaalkacyo oo wanaagsan, oo ay ka mid tahay amniga ka shaqayntiisa, oo ay ka mid tahay mashaariicda horumarinta, oo ay ka mid tahay dowladnimadu, haddana inay jiraan dhacdooyin, inay jiraan dadkii loo dhaartay ama mas-uuliyadda loo hayay inay ka dhaadhacday in maamulku uusan si fiican halkan uga shaqaynayn, oo amnigii aan sidii la rabay loo sugayn, oo dadku cabsiday dareemayeen aan qayb ahaan lala qaybsanayn. Arrimahaas waa ka wada hadalay, waxaanuna ku ballanay wixii aan jirin oo shaqo wanaagsan ka socotana dadka sida wax u jira in la gaarsiiyo, oo dadka lala hadlo, oo dadka loo warbixiyo wixii dhaliilo oo jiro dhabana in laga hawlgalo. Oo ay ka mid tahay sida la socono dhacdooyinka argagixisadu ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo khaasatan, in laga shaqeeyo arrintaasoo laga hawlgalo, wixii taageero looga baahdo dowladda dhexe ee Puntland diyaar ayay la tahay, haddii lahayn ama ciidan ha noqoto ama wixii kaloo tasiilaad iyo taageero ha noqoto. Laakiin mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo halkan u jooga inay dadka u shaqeeyaan, inay ka soo baxaan iyagana xilkooda. Horey baa marar badan looga hadlay, madaxweynuhu ka hadlay,
anaga wasiirada ay ka hadleen cid kasto mas'uuliyad haysta ka hadashay in inagoo dhan waxaanu meesha u joognaa aynu nahay dadka inaan u adeegno haddii dadka aan u adeegaynay ayagu ay kalsoonida inaga kala noqdaan haddii macnaheedu waxa weeye ma joogayna meesha waa inay markaa yimaadaan ciddii dadku ay ku kalsoon yihiin ay shaqada u dhiibtaan waxaan rabnaa marka intaan kalsoonida layna kala noqon cabasho badan baa jidhe inaynu cabashadaas daboollo oo u wada istaagna haddii la ahaydmo taas ayay ahayd waxyaalihii aanu ka wada hadlay qayb ahaan kasuko horumarka socdo iyo warbixintiisa marka laga tago waxyaalahaanu ku ballanayna waxa weye arrintaas inaanu guntiga dhiisha isaga dhigna haddii la ahaydmo aanuna ka shaqayno sidii magaaladan iyo gobolkaanba iyo meel kastoo puntlandaba ay haddii la ahaydmo dadkeedu nabad ugu noolaan lahaayeen arrintaasna aanu haddii la ahaydmo shaqo badan looga qaban lahaa dadka reer puntland guud ahaan gaar ahaana magaaladan gaalkacyo oo aanu hadda markan joogno oo mas-uuliyiinteeda halkan aanu kula shiraynana waxaa laga rabaa maamulka inay gacan ku siiyaan sidii loo sugi lahaa amniga si dhammaystiran haddii lahayd haddii dadku ay rabaan dhinacna inay dhaliiltamaan oo mas-uuliyiinta lagu dhaliilo inaysan shaqadii sidii la rabay u qabanayn dhinacna ay rabaan inay maaragtay gabaad u noqdaan kuwii dembiyada falayay ama amni darada ka shaqaynayay oo xogtooda qarinayaan oo qaarkood laga yaabo inay iyagu farfiiqa samaynayaan kuwa la dilayo arrintaasi isma keenayso waana laga xisaabtamayaa haddii la ahaydmo waxaan rabnaa sida aanu la xisaabtamayna maamulka iyo mas-uuliyiintiis dadkana in loola xisaabtamo haddii la ahaydmo waana imaanaysaa dowladdana waa ka go-anta arrintaas haddii la ahaydmo mas-uuliyaddeeda inay ka soo baxdo dadkuna ay mas-uuliyaddooda ka soo baxaan garabna arrintaa u noqdaan cidda iyagu caqabad noqotana haddii la ahaydmo meel looga soo wada jeesto arrintaas aynu u baahannahay kuna ballamaynaa aada iyo aad baan u mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullah